وعربنا مركا odayaasha beesha saaxo beelaha saaxadaga inay horta soo gudbiyaan liiskii golaha deegaanka 7 tookii xubnood xubnihii xulitaankoodii iyo haddii alla idmo dhaarintoodii iyo sharciintoodii إلهي إن أن أقمو دين إسلامك دستور الدولة بدلان حلك الإيدي داعد نمو تقوتو من الغالي أنا بقانون يحب عليه كلام الدنيا يحتصر كلين كلام ولذلك وحكي دولي وعندنا يعني المساعدان وعدك السيان وعبد الله شاعر وحمد تعالى هاي أنا عبرته الدنيا قبل ساعين عن مغلق عبدها السيان وها كنسكو عدكورا إن شاء الله تعالى المدى يحب أنت وحدات أنا أقول عبد السوريان أنا xubin ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Saaxo gobolka Mudug waxaan halkan ka cadeynaya in aan ahay xubin u taagan xilka madaxweynaha degmada Saaxo kalaha councilkan waxa ka codsanaya inay siiyaan codkooda ugu door maanta waa ligay meesha u dhabar adeeg ka dhah oo adeeg kara halka fadhii kara oo u duulaatay kara oo u nabatay kara oo u hubtay kara baarlamaanka ila ku doorta waxaan rabnaa marka qaabka loo dooranayo in aynu isfahamsiino هذا بدي حفيظ كده على تعيين ورانا أحمد طاهر بانكور يجري أسوي بقوش الرعاة ولا مو مجا كون عبد الله شاعور مجا كلام كوكونا ونور فارح محمد فيرنسا مجا فيرنسا هدو عبد الله هاي أما هدو نور هاي مركز هو ستقف كذا عضينسا وأكون رئيس علامة داس صندوق أكون رئيس هذا يقول هذا كان كصندوق أو باركنا سوما إنه فارغ يحيي المركز قدامي واقع واحد نسينا سوي حرية ولي عبد الله شاعور واعدي عبد الحكيم حيري عبد الله عبد القادر محمد حاشي واعدي علي النوح عبد سوريان موليد داير آدم واعدي نور فارح محمد عبد الولي عبد الله شاعور عبد الله شاعور نور فارح محمد أيو عالم بانركا ونجلس كدورتا إيو ديمقراطي سحانركا ميدان دوغو بينيو دستور قرم بانركا أيو عالم بانركا ونجلس كدورتا إيو ديمقراطي سحانركا waxaan halkaan ku soo xulnay golihii deegaanka degmada Saaxo ee gobolka Mudug ee dawladda Puntland waxa uu tartamay waxa soo xaadiray koorankii 15 xubnood waxa uu tartamay jagada gudoomiyaha ee golaha deegaanka ahna gudoomiyaha degmada Saaxo Nuur Faarax Maxamed iyo Cabdiwali Cabdullaahi Shaacuur Nuur Faarax Maxamed waxa uu helay 12 cod Cabdiwali Cabdullaahi Shaacuur wuxuu helay 3 cod sidaas hadda waxa uu ku noqday doorasho sharci ah نور فارح محمد قدوميها دقمة ساحو أهنا قدوميها قلعة ديغان dadka muruqdoobaniyo dareenkood kaashado intuu dalagii u baxay nimcada ku dakayna iyo difaaca qaran baan waxaan ku jeedinayaa golaha deegaanka degmada Saaxo oo codkooda lagu siiyay si aqlabiyad leh waa mahadsantihiin موليد داير آدم عبد النوح عبد سوريان
عبد النور عبد سوريان عبد اللوح عبد سوريان عبد النور عبد سوريان موليد داهر آدم مولود داير موليد داهر آدم مولود داير موليد داهر آدم مولود داير in aan ku dhaqmo diinta islaamka qawaaniintiisa dhowro xilka la ii dhiibay isku tiirsaday habashiina taagraanay waxaa ilaahay mahadiisa maanta oo ay tahay bisha Febraayo 20-keedii waa maalin taariikhiya waa maalintii degmada Saaxo guushii ugu horeysay ay gaadhay ee ahayd maamul baahinta maamulka inay bulshadu wadaagto inay bulshadu dadii cidii maamul lahayd ay soo doorato maamulkaas oo maamul wadareeda maamulkaasna uu iska dhex doorto gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenkii maanta sidoo kale waa maalintii ay u dhamaystirmay dhismaha golayaasha deegaanka gobolka mudug 6 degmo oo uu ka kooban yahay maanta 6 degmada daba deegaan ayaa u dhisan iyaduna waa maalin taariikhiya waa ilaahay mahadiisa degmada Saaxo haddaan soo noqdo gudoomiyaheeda iyo gudoomiye ku-xigeenkeeda iyo konsolkeedaba maanta waxaad qaadeen ammaano weyn oo cirka iyo dhulkaba diideen ilaahay agtiisa waa idinkula xisaabtamayaa ammaanada sidii aad ugu gudan lahaydeen oo bulshada ay soo dooratay ugu shaqayn lahaydeen waa mas'uuliyad ilaahay hortiisa idin saaran ilaahayna idinkula xisaabtamayo gacmo wadajir bay wax ku gooyaan inaad wadajir ku shaqaysaan ayaa la idiin soo doortay meesha inaad taariikh ku gashaan ayaa la idiin soo doortay meesha inaad noqotaan maamulkii ugu horeeyay laguna xusuusto wanaag inaad noqotaan doorashadii qiimaha lahayd iyo maamul wanaagii aad soo bandhigteen waxaa la idinka rabaa inaad degmadan kaga miro dhalisaan hore waxaan ugu balnaynay guriga degmada in bulshadu ay dhisato waa aynu dhagax dhignay adna dhoobada adna dhagaxa ninkii dhuntaa dhaxal kuma laha isku tashi baynu ku ballannay waa dhisan yahay aniguna anoo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha waxaan ballan qaaday inaanu tarniigii iyo alwaaxii iyo sibirkii keenno bulshadu intaadii qaybtaadii badneed waa dhistay anaguna waxaan ballan qaadaynaa dhammaystirkeedii haddii alla idin waxaan u mahadcelinayaa gabdhaha reer Saaxo ee dibadda waxa ay dhiseen xaruntii ugu baahi badnayd ee waxa weeyaan xaruntii daryeelka caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ee degmada Saaxo sidoo kale ganacsatada dibadda ee iyaduna ceelkii biyaha hirgelisay ayaan u mahadcelinaynaa waxaan u mahadcelinaynaa ganacsatadeenna shirkadda isgaarsiinta Golis oo ah shirkaddii ugu horeysay ee iyadu isgaarsiinta ka hirgelisay iyaduna waa u mahadcelinaynaa munaasabadeennan maanta waxaan ku suuraynaynaa qof walba oo xubinta deegaanka waxaan ku guddoonsiinay maanta geed war qof walba geedka ay kor u qaad astaantaasi waxay ka turjumaysaa deegaanka Saaxo dhulka uu ku yaal waa dhulkii gaahiga ah Soomaa in dhulka aynu ka dhigno kayn ninkii golaha deegaanka ee geedkiisu bixi waayo golaha deegaanka waa ka saaraynaa Soomaa 17 geed waxaan ka rabnaa horta inay asaas u noqdaan nin walbana ilaa uu 100 geed gaarsiiyo waxaan ka sugaynaa in sidaas loo wado magaaladaas nolosheenna waxay ku xiran tahay deegaanka ciidamada qalabka sida Puntland ee jiida Saaxo waa u mahadcelinayaa baargaal iyo xafuur ninka hurdaa amnigiina ku hurdaa ogaada idinkaa difaac ugu jira idinkaa qoraxda iyo dhaxanta ugu jira cidna idinma mooga waa laydin ogyahay Saaxo xaggee baynu gaarsiinaynaa magaalooyinka New York iyo Washington iyo Paris iyo London dadkii lahaabaa dhistay Soomaa Saaxo waa inaanu kuwa ka hormarinaa aynu uga hormarin karnaa markaynu go'aan ku gaarno sagaal baaxeed inaanu waxba ka akran horumarinteeda inaanu waxba ka akran dib u dhiskeeda inaanu waxba ka akran wanaageeda inaanu waxba ka akran dhammaanteedna waxaan idinkula dardaarmayaa inuu qof walba kaalinta ugu yeertaa adwaan baa wuxuu ku gabiyey Soomaaliyeed dowladaha laga qayliyay qaaq wax kala siiyey nin walba mar buu saacan jiray qorfa iyo qalanqal hoosteeda dadkan dayax gacmeedyada samaystay dadka diyaaradaha samaystay dadka maraakiibta samaystay mar bay higladaan oo kale hoos saacan jireen
innaguna inaynu iglada hoosteeda ka kacno oo saynu diyaarado u samaysan lahayn saynu warshado u samaysan lahayn saynu beero u samaysan lahayn saynu deegaankeenna u barwaaqayn lahayn saynu saaxo u horumarin lahayn saynu saaxo sidii maamulkeedu u ballan qaaday 50 sano degmooyinka jiray aynu uga horumarin lahayn 50 sano meelihii ka horreeyay meelaha ay gaarayaan waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وحشيغا أمادو وشهر حاد دوينا سيهي شرفت على نيمو وقوضا شقيان شرعينا أولوران ريرتايا هلا شدين دا وفكستو شنكيت بير لولكو شعني يا قروح وانا شايل عندي noloshu waa shaqaynine dhirtayaa la shiday